السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا تبع عندما أنا أصحاب هذا قالقة أكو حرين جنرال كهيل تك سوليوشنز سود وهذا صاحب يال ما أنت واحد هل كان يدينكو هيا هب فضد أو أتكو عن كرتو قف كلات سين كيسة أما قرتي وقدم بيسي أي واتساب سو كلي أما إنه كتش ربع واحد عذا إن تدك قارع إسك حران لات سين كا إسلام أركانا أنا دوغان كرين قرتو قف سو كلي haddii marka aad u baahan tahay inaad ogaato qof laadsiinkiisa waxaan ku tusi doonaa hab kuu sahlaya inaad ogaato qofkaasi marka uu whatsapp soo galay iyo waqtigii ugu dambeeyay intaba sidoo kale waxaan ku tusi doonaa haddii uu qofku block iska ka saaro waxa uu habkan kuu sahlaya inaad ogaato inuu ku jiro yeyn kale marka waxaan u baahanahay in application la soo degno waxaan tagnaa play store-ka kadibna xaggaa sare ee lagu baaro applications ayaa waxaan ku qoreynaa what's agent for whatsapp kadibna waxaan dooraneynaa kaas marka install bay indhahayna marka isaga ayaa inoo install gareynaya application ka linkigiisa waxaan idin dhigi doonaa qaybta hoose ee muuqaalka ama description-ka halkaas ayaad linkigiisa ka heli doontaan oo aad kala degi doontaan hadduu ilaahay raado waynu sugaynaa intuu inoo dhammaanayo kadib marka uu ino install gareysmo applicationku ayaa waxaynu geli doonaa sida uu shaqeynayo iyo qaabka uu inoogu sahlaya inaynu aragno laadsiinka qofka kale haddii uu qofkaasi laadsiinka iska xidhay iyo haddii uu blog ina saarayba hadda downloadkiibu weli inoo wadaa uu install gareynayaa hadda uu download gareeyay marka installkiiba hadda socda wax yar baynu sugaynaa hadda uu inoo dhameeyay downloadkii waanu inoo install gareeyay sidaad arkaysaanba wuxuu leeyahay open marka waxaan samaynaynaa command iskaga baxaynaa waxaan soo furaynaa whatsapp-ka marka hadda qofka laadsiinkiisi waan arkaynaa 83 mira baa ugu dambeysay marka mobile-kan kale aan tagno mobile-kan kale waxa uu ka dhigan tahay imika qofkii kale marka hadda labada mobile waa arkaysaan ka midigtu waa kaygii kan bidixdana waa qofkii kale aan doonayna laadsiinkiisa arko marka waxaan ka soo qaaday inaan laadsiinka kan xidho ama laadsiinka yaaban xidhin waxaan samaynayaa block ayaan saarayaa hadda waa arkaysaan block baan saaray oo lama arkayo qofka laadsiinkiisii ma arkayo marka waan iskaga baxayaa waxaan samaynayaa waxaan tegayaa applicationkii baan soo furayaa kadibna agree baan odhanayaa halkaas dabeeta waxaan ku qorayaa nambarka qofka qofkan kale ee blog gareeyay si aan u ogaado laadsiinkiisa waxaan ku qorayaa nambarkiisa anigoo furaha ka horeysiinaya haddana marka nambarka geliyo xaggaana waxaan ku qorayaa magac markaa qofka magac u bixi kadibna waxaad dhahdaa follow markaa wuxuu daydayaa hadda oo uu kusoo darayaa database-ka si uu qofka u dabagalo hadda waa arkaysaan xaggaa wuxuu kusoo qoray kate is online hadda qofkan wuu iblogareeyey mana arki karo laadsiinkiisii balse hadda isagoo whatsappkii ku jira wuxuu ii sheegayaa inuu qofkan whatsappkii ku jiro markaa maxaan ku ogaanaynaa halkaa sare kate waxaa ku qoran inuu online yahay taasina waxay muujinaysaa inaad mar kasta la socon karto qofka laadsiinkiisa iyo goortu soo galay iyo goortu ka baxay intaba waad la socon kartaa waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysteen fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka like saar lana wadaag asxaabtaada si aad nuugu soo biirtana subscribe saar channel-ka gambaleelka nafro waa mahadsantihiin.